waddanka ugu masaajidada badan adduunka waa kee? Marka hore wadamada ugu masaajidada yar waxaa ka mid ah Waqooyiga Kuuriya oo leh hal masjid oo kaliya kaas oo ku yaala gudaha safaaradda Iran. Sidoo kale Monaco waxay leedahay hal masjid oo kaliya, halka wadamada San Marino, Liechtenstein iyo Vatican City ayba lahayn hal masjidna oo kuma yaalo wax masjid ah. Haddaba waa kuwan wadamada ugu masaajidada badan. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Sacuudi Carabiya oo hay u ah goobaha ugu barakeysan Islaamka, waxaana halkaas ku yaala 94,000 oo masjid. Kaalinta afraad waxaa ku jira Turkiga oo leh qiyaastii 82,600 oo masaajid oo ku baahsan dalka. Kaalinta saddexaad waa Pakistan oo leh ku dhawaad 300,000 oo masaajid, kuwaas oo laga helo ku dhawaad magaalo kasta iyo tuulo kasta. Kaalinta labaad waa dalka Hindiya. Inkastoo ay tahay dal Hindu u badan yihiin, haddana waxaa lagu qiyaasaa inay leedahay inta u dhaxaysa 300,000 ilaa 500,000 oo masaajid, taas oo ka dhigaysa dal aan Muslim ahayn ee ugu masaajidada badan adduunka. Ugu dambeyn, kaalinta koowaad waxaa gelaya Indonesia oo leh in ka badan 800,000 oo masaajid, isla markaana leh dadka muslimiinta ah ee ugu badan adduunka.